munaasabadda lagu dhaafuray mashruucani oo lagu qabtay hotel Mansour ee magaalada Hargeysa ayaa waxa madaxweynaha Soomaaliland kala qayb galay shir gudoonka golayaasha guurtida iyo wakiilada madaxda shirkadda DP World safiir ka socday dalalka ay saaxiibada yihiin Soomaaliland madaxda xukuumadda u qaabilsan gobolka Saaxil xubno kamid ah golaha wasiirada ganacsatada dalka iyo marti sharaf kale oo aad u tir badan maareeyay ku xigeenka shirkadda DP World ahna uu qaybsamaha shirkadda ee bariga dhexe iyo Afrika Madana Suhail Albanna oo kulankaasi lagu kala saxeexanayay heshiiska lagu gudagelayay hirgelinta aaga cashuuraha ka caagan ee Berbera ayaa ugu horeyn xukuumadda Soomaaliland iyo shacabkaba uga mahadceliyay sida kalfurnaanta walaaltinimada iyo xamaasada leh ay shirkadda ula shaqeeyeen waxaan u cadeeyay inay shirkad ahaan ku dhameyn doonaan sida uu yahay qorshahoodu wajiga koowaad ee dhismaha degada magaalada Berbera As you are aware, we have started our collaboration and work with the Somali government and the people of Somaliland since March 2017. And since then, we have a lot of achievements and progress. And thanks that for all the Somali people who supported us and worked with us to go through all the milestones that we have gone through. Madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isaguna hadal kooban ka jeediyay munaasabadda dhaafurka hirgelinta aaga cashuuraha ka caagan ee Berbera ayaa ugu horeyn dawladda Imaaraadka Carabta iyo shirkadda DP World waxa uu uga mahadnaqay maalgashiga ballaaran ee ku sameeyayaan degada Berbera iyo sida walaaltinimada leh ay ugu dhiiradeen inay mashruuc malaayiin dollar ku kacayo ay ku aaminaan Jamhuuriyadda Soomaaliland Weynuhu waxa uu bulshada u sharaxay aragtida fog ee xukuumad ahaan ay kala yihiin guud ahaanba mashruucan lagu horumarinayo degada Berbera waa qayb ka tahay mashruucan maanta la saxeexay ee hirgelinta aaga cashuuraha ka caagan mashruucan Berbera Port iyo hawshiisa aragtida guud ee kala yaraa qarnaha waxa weeye inaanu ka helo koboc dhaqaale oo dalkeena Soomaaliland iyo gobolka aynu ku noolay geeska Afrika عالم كنا إنو لو وذاقنو أيانو أركتين قلت كلا همنا ذي إنو وحوي أن مشروع عن كلا ذي كدين إن أي برواقودو سومالي لان ويهر سيادو نقطو بلوغا لسمها ذي كدى إيو وددا بربرا إيو إيربورك بربرا ويساورا نقطو ورم مدبا يعمشتري أو غناسي أو انترناشنال وحبوية إنتا أمركا نسلها الله oo aragtida guud ah sidee inuu hirgelin laaba taada deenu Soomaaliland si aanu hirgelino waxaan u baahanahay dhowr qodob ka koobad waxa weynaan helo kaabayaal dhaqaale oo randis leh wadooyin dakad iskaarsiin energy ama dab electric oo dadka iyo umadaha imanaya caalamiga ah maal gashanaya ay isku halayn karaan oo joogta waxaan u baahanahay inaan helo dad aqoon u leh maamulka ganacsiga inta leega caalamiga ah oo xirfadlayaal iyo aqoonyahan sare leh oo Soomaaliland darisa oo waxna ku taabarta hawsha imika socota iyo qolada noobanaysa qaarna dhalinyaradeena iyo dadkeena aan u tacliimino iyo dadkeena hore gabadha waxa shaqay kale hawsha ay qaanaba inuu isku tagno si ay isaga dheelitay u dheelitiro dadka ajaanibka ay aqoonta leh ee inala shaqeynay oo ay laan noqonin meel maran oo aan garanayn wax laga shaqeynayo ee loo yeeriyo ayaan u baahanahay inaan isku tagno laha ugu dambeyntiina waxaa madashaasi lagu kala saxeexday heshiiska lagu hirgelinayo aaga cashuuraha ka caagan ee degada Berbera waxaana kala saxeexday maraya ku xigeenka shirkadda DP World ahna u qaybsamaha shirkadda ee bariga Afrika mudane Suhail Albanna iyo sida oo kale wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire Maxamed Faarax oo maaday wararka warbaahinta SBC Hargeysa